سلمى سانغوت شواري يا عم الله بنا عقب بكتير هاللي سنارا وشواري يا ما يا سلمى سانغوت شواري يا أكيد يا اللي سلمى سانغوت شواري بس أنا عيال وأقول أكو صعطة خاطر أنا شواري يلا بنا عقب أنا شواري يشوف أبتشارة سلمى سانغوت شواري أنا شواري سلمى سانغوت شواري سارة هنا على ريشتو كلمة قرآن بشواري إذا غيسو سري على طول ماشي وحبيت لا إذا غيسو ده كل شوارع ما يمر كجلدة نادي أمس أنا ورد ما يني أقصه كفيه لما يصير لما يصير سري على ولا قفي عم بات هذا عدد كون عيسى لكن قفت أنا أمسي ما أنت من بهي ستي إنت إنت وهاي ما يموت كي كاجت رسالة كل شوارع ما يصير لما يصير وحنك وح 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 ربنا عتك تبي دق قطر الكرو نكيك تكتي إيه مع ضي إيه عروتك كذا ضي إيه الدليل النبرة كل نفتي يا إيه هذا مدوبة إيه ملو بوحد إنت دي وين تستقعنة هذا هذا مدوبة أي أي ملو بكبة في ليسي أي أي خمروها ها طب فيديو ولا يوم ملو بوريجا يا أو أي صادق تي أي أي لا يسوي يوم وقوها الله إنتو باشي كدر كي قاتي بالله تبرت أنا صادق هنا وهو يتوس ويتبسي أنا غورت على نومك قبل كرتدي البنت أنا اللي جرى هذا وحن عيب تودي قرن قدر نقانا ويجا تشلت marka halkaas aan ku soo dhigay ninkii baad hoosta ku wadaa horta qamri ha ka dagaalamin qurun iyo daraago iyo qashina ha ka dagaalamin ninka ma ka dhahay mediumka ayaa iibisa qamarada iibisa wax walba iibisa gaajada hayso konton iyo boqol qof oo reer malta naga dhowdiga sambuuska iibisa halow inaa lugta laga xiro kun iyo boqol jeeb ku taabka jaamaca ku dhaaro adaa bas ka shifo yirda waxa ii yaala dambi ma gali kana ma gali naaceeb bay kugu tahay iga daba hadal waa caadi waan degayaye gabadhii shalay albaabka ku taagneed naagaha laaneernimadu habeen mahe waa maalin waxba lagu haga dadka tusire gabadha ka har ayaydeed baa tahay ilaa burca lagaala soo hadlay yaa haka ceeb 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 waa kugu ceeb maxalaa siri caadi waa ku salaamaya naagta u eeg iyadoo hooya oo sagaal qof dhashay oo islaara candadeeda soo saar saaraysa walaalnio tiktok ha laysaga baxo ceebay tacal warwaa idin salaamay nimcana laandheer laandheer loo naag jiesa oo inaadeertaya ya ya oo naag reer beyder beyder family kasoo jeeda magaca waa ka ciyaare naag beyder family kasoo jeeda wa reer beyder adiga iyo qurunkaaga iyo yarowgaaga iyo meeshii dhaqoshaydii habar jeclo cambuulada ku cuni jirtay u sheegnayaa iyo gaajada adi maxamed siyaad bare uu kaa daweyey haddana saasaan kuu dubaynayaa markaan ka soo jeesto raaca hore buf bartu waan ka xumahay sirya caaday inaa sagaal naagood oo dhulbaantaa kaga ooyo ilaa saaka sagaal naagood oo dhulbaantaa oo dhilooyina oo wada hawlisa inaan kaga ohiyo naagtii miidiyaha keentay habaryar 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 yaloysa isagu isugdee saara erga jirkuinaad eri dhegayso horta dumarkan istaba yaa cayaan la hadlayaa waxaad tiri hodan way soo bixi hodan horta naag soo bixi weyda maaha hodan naag soo bixi weyda maaha waa naag la yaqaano ninkeedaad ku dhadhabaysaana khadrabuurana wuxuu ka dhalay lix ciyaala iyagana wuxuu ka dhalay todoba ciyaala saaxiib caruurtiisu waa baylooda oo diyaaradahay wadaan wuxuu yahay waa la yaqaanaa runtan horteedii sheegaya nimco cabdicasiis iyo hodan markay isleynayeenna hodan waxay ku jirtay jeel guri bay ku jirtay jeel gurina waa la yaqaanaa de qofka guriga lagu xabsaa ma baxo sideedda wax ka hor banaanka uma baxo ma garateen nimco cabdicasiisna anagaa naqaana anagaa isla soo tahriibnay anagaa jidka isla soo marnay iyadaa shalay dhahaysay jibriira bakor baa idhalay oo ku oynaysaoo ku barooranaysay liibiyana waxay ku qabay oday afartansideetan jira oo xaaji busuri la idhaa cid walba way garanaysa xaaji busuri kadib markay kasoo tagtayna taraabulis waxaa ku qabay nin caraba waa la yaqaanaa nimco cabdicasiis kontonka xitaa biyaha lagu cabo wallaahi baan laga soo bixin iyo billaahi iyo tallaahi anagaa isla joognay way iska faanaysaay iisoo baxay ila dagaalamay waxaanay dhahaysana afkay ka dhahaysa intay naag usoo baxday banaan soo istaagto uma imanayso
هذا نوحى أوجدين حبس جوري كتشرتو عرب الوا تاسع هذا بشر مرفوا ويشوفته أنا جو سهرة بإسبين وجوه مريء مالها إجوا بلنت أنت إسكت عفتو نمعو نمعو أنت إسكت عفتو نمعو على سمران تبرت إسكت صوتكتو حديث قدها إستكتو ترى هالك سنتا أنا هناك حطيتها أنا أكون شيء جي مدة كل واحد يبي شيء جي محاس لا ضوي يا عسان محاس لا ضوي يا عسان هبرت على عم بروح أنت هبرت على وات تستقانين تسلد جيتين ناكتي ناكتي إسكت دايا استبايا عدنا إسكت دايا منيت ناكتي بدا ناكتي كوكا كوكا كالصونين ما حاول ده يسوى هوار واكن واكي كل الناس صاحب هدلا إسكبر لي قدر الله ما كل خونا قف كي درما قاتنا إسقى علاقة البضي صاحب كاس نسي تاريح عبو مواي ناكتي دقال دون إسانا ناكلا دقال ما يسوك كلي هيل إسا هدين من الدقال ربين متكلو الدقال دقال رتي هيل إسا من دقال واحد دين شيئا استبايا عدشوشي صاحب مركي لبا ناقض والله الله يا ناقيا ناك على إسكو نافو ناقلا باديين السود حقلين kumana waalan kartaan baan idinay ninka hoodan ninkooda waxa ugu waalanaysan 12 ciyaalan nin dhalay Soomaaliya ma la helaya ma laga soo helaya 12 ciyaalan nin dhalay dulbahanta anigu dulbahanta idin ma cayna qabiil la idin ma caynayo laakiin waxaan diidaya naagaha istaba jabaya ee istaba yaacaya ee ku dhahay habar jiclo maxay kale kiikna isaaq wa isaaq nimca abd asis saaxibanigayga saharahayga muranto shan mar khaati baan u haysta oday 80 jir oo abgaalo haaji busur leeyraba ku haystay saaxib liibiya aniga waxaan kuriyada ka weyn buuna oday igu haysanin oo layga soo bixiyay lacagta shilin wax ka soo dhiimana way weeyday jibriira bakar ba idhalayn cod ay idhahaysa ana af ana ka haya aniga iga saara ba haya taleefankayga kala kursida anaana shidaaya waa kanina kiray bujul la dhig jiray mar khaatigeeda dalmadana cid saaxib kuma dhageyso waana la isdhala waana la wada dhasha saaxib naag iyo naag weeyaan hodan iyo ka dhexbaxba idin dhahaya maxaa la yiraahday nimca abdi axiis runta markaan idin sheego runtaan idin sheegay saaxib ida wasi waa ila saaka khatra buru furay ta khatra buru wasoo ka dhaqaaqo carur buu ka dhalay ilmihiisa uu yar waa 14 jir maxaa la yiraahdaan uu ka dhalay nin dalaya oo waxan kuri 12 caruur leh oo caruurtiisa waxan kuri yurbsa u joogan oo qaar beelo dayhiin oo sa u xaragoonaya oo isagii 20 jirku ay isku dhabayeen ayad ila saakan cadan caynaysa ya khaniis ninkada saxranka ninkada maxayga ta saxrada iibsada idinku waa iibsataana waa cabtana ftadi afka iskaga shurtaane nacalla waydini boocda cuni jirtay ku yaale xitaa saxrada markay waayeen boocda ftada iskaga shubi jirtay habarti dhilada ay halkan ka dagaysay baa sheegaya daaqadaad kortaba ana kaaga soo daba kareya daaqaday hodan kortaba waa soo koraya naag wax ka badan hodan uma imanaysa anaana dhahaya naag wax ka badan uma imanaysa Swando ayaan qurxaysa ni yaray si walaal wan degaya shaqan ku jiraa barto waxaan sheegayaa naagta keentayna dulbahanta dhalayayada habar yartay gurta naagta keentayna dulbahanta dhalatay anay ahayd miiriya keentay iyo dadka ba tiray waa lay dhalay anaa keenaydu waa dulbahanta dhalay ina waxay ka timi laba inana isaaqa ayay wadankii kaga timi oo sacad muusa ayay wadankii kaga timi kuwaasay ku dhumataa sacad muusa ay dhalay waa labada ciyaal ay ka timi laba inana yaray dafirayso kuwaana waa la keenaya miidiyaha la keenaya kuwaana ma garatay tay leedahay maxay ayday maxaad ugu soo bixi weyday naa markan sacabka tumanayay in xamdi galgacal u hiilinayay in lahaana ir samaale adaan hayay naa maxay iigu soo bixi weyday laba sano ka soo wareegay sababta ay iigu soo bixi weyday ay u oran weyday xitaa maxaad iyo caayaysa maxaa la yiraahdaa naa naagtan hobloska ah ee dhillada ah ee maalta laga soo mustaafriyayna keeriska soo mustaafriyay naftu u keentay jarmal ba arki doona horta inaan tahay aad sharaftaale inaan tahay aad sharaft la sharaft la islaandu qaaru xitaa saxari wallahi billahi tallahi baan ku soo marin muxrin la'aan dhinkaygaan burcays kala soo tahriiman carurtayda u dhalay ayaa i qaba oo maalta igu qaba oo sharaf leh oo sujuuda ku taala raga maalta wax laga weydiyaa ma faaday carabu shaqeeya na gaadha afarta kunaba wato isagu leena calaadiga yaabaaba ku yaale dhilayay dhiladu dhashay ninka miskiinka ee marka horena qarac kugu qaatay ee nafta u keentay anigu caayimaayo nimanka ku guursadayna caayimaay la yahay ee xafladaha u dhiganaysaad lahayd way ugu noqonayaa ee kugu noqon waayo umaduba ku baratay idi manaagti la wasayaan oo la wasayaan arkaa ku noqonayaa jiidho oo la yahay marka lagu la soo qaado
ناوك سو مستافري مركب نفطي وكانتي إيه طبعا شير عروتك وداعي صي إيه وش قيسن كروايين كايري أي سو مرك أيو كسك كاسو مستافري يكون دولار كوزي يكون يورو كوزي شرعي ده عروتي نا ويسقى وصاصة وصاصة عروتي نيسم نادي الله يهاي دللا دودشة هاي يقولا دوك شرف تا هاي يقولا دوك نا هبلاس كهاي هبلاس كهاي إقدارة تشيف تي إمر بقولي لقو سود ويني قولي بان لا يا هيا فر قلبان كتشرة نعم يا فر تي قلاد كتشرة تي مية قولي قادم بك كصاب عند بحضاي وحكا صار صارتين أنت قولي لقو قبي أيا تري قولي قايو كما تشني كيدو يكو كرتين قال ناكتن قولي كصار بنت ناكتن قولي كصار ده بدا مركزال انتقر هلاد هندون الشرع لقو كحية داية sharciigi ayaa lagu soo kaxeeyay inta lagaaga qaaday kun ka yuro lagu siiyay dilay hobloski reer jarmalkuna way ku arkayeen saxraamadii ay muusa ka timid jarmalka ayaa kugu wasaya muusa taban yuro ayaa maalta lagu wasaayay oo ummada islaamku ogtahay irbada cududa ku sidata irbada iska saar ku dhahay cududa aad ku sidato dawaali soo qaba markasta isoo fuulan dhilooyinka saareen aad arwaad maartay tahay afarta naagooda dulbaanta aan kaga ooyay dadii gubiya ma aha waad maartay tahay inaad arsaar qalbiyay haye hayaan waan baxayaa mar dhow maya inaad ar laba qof markay wada hadlayaan ina ma laba tan qof ay soo siyaacaan ma aha waa ceeb waxaas xaso kale waa ceeb walaal waxa aad noosh waa bir la iska gariga bir إلا بهدي الله هي ديبت على لفه غير عادير هدو حن هبر بهبر هي ديبت والله بلادنا شو برلاس كده مع عبد العزيز عن ديرة تهبر مع والله بالله تلاه سلامي أفكي بعد فرت أفكي مركي عند مجال ذيك الصوب حد والله ده بضم بعبر كهيس الله بر معان هذا ما تعيش شيء والله ما مض بعيش وما بعيش يعني مع عبد العزيز هبر معان والله هبر بعيش وضع عيش شيء وعذابتي عذاب هاد شير سيسي بسم الله الرحمن الرحيم حيت أنا لشان مركي هبري مركا صباح صاد يا رد اسرع على افجا ويسوى ايه صوت بحي الله نعيمه محاضر عيش هبر معاه روح عند الله عبس عبس وين عمي بوهلا نين كذا نين كذا نعم بوهلا نين إندها جذودن أولاندير لاندير دلوا يوم مشرتين أو مشرتين كا عمر محمود صاحب رجع برت على شده أو حد أنا هو إري رأي فاميلي أبارسو حد أنا ساميدت كنو وري هيا قبة مثلاً وأنا لاندير دلوا أفكر بيها قعب قروح دي سنة والله بالله أطلع تير كاسن تلاقيها قروح دي سنة والله بالله nilla digma inuu bixin baa umaleenaya nilla digma inuu bixin baa qorxdisa anu life life isku raqana ninka qabay ii sheeg waa ina adeerki ma fahantay qorxdaas uu leeyahay tiirkaas uu leeyahay ma fahantay waana ina adeerki saaxiib macaan ma fahantay waxbaha kama sayrna habray uu ku cajuutada oo makhruuqeenka waxbaha kama sayrna saaxiib macaan waa laandheer laandheer gaba dhaqal kalaay oo ku salaamayaa koowdi anoo hadal ma soo qoray meesheena saddexda dumarka ka raacaan sidaa iskool ha waan tagayaa meesha ina qabiil iyo wax ku caayo uba soo korin aniga gaba dhaahoday ee dumarka badan ku wada hadlayaan dumarka ku soo ureen baan soo koray de wixii qabiil meeg u qaadanay wixii qabiil isku caayliya de walaal soo saaro aniga hoostay daji aniga hadan markay dhowr naagood loo soo qabsado ayaad soo qabanaysaa haye laakiin haye haye inkana dege na may maqlaysan ayaan iyo naagta la dhahan ma hada saaxib siri caadi ah ana naftana nafta ay naga soo baxday banaanka rabaa inaan aade warkaysi nafta ay nagu soo noqon waa fiican tahay gari ayaan waan isla nafta saaxib ma qaba ka qaadnay inaan raqan seetri ayaan ay warka kan ma walaal ma shaala ka raqan saaxo waan ma yakadi waan igi darab ka dhigay balaayo sheekada wado wada hooyada sootay nagu daba dheeratay ciidii la isu rakibtay محاط سميني ساك ساك يا سوق قبل ساك فلاقدي بعني مع عبد العزيز وحنا فلاقينا إن الناس ترى ده هي حديقة شرملكة شاكدي وبكرر قنتيو عدون تعلي يعني مع عبد العزيز بقى عن كل صورة كبتاي مر بقصي لا سوق بتاعه ورئيسي ويا جوجا هاي وحنا قلا هوشي سبوا قلا يا راي تبلا إسكعدي تبلا إسكعدي تاني لا ايان هو قبل دقميك ناسا اينا لقاذن ايو
ميغنا سابا لقادان يا ايان اي ورمي هايسيد انو ماان تلقى بلاو ناك تيتراد ميغ لقادا دير فتاد بنان كاسوري تبان لأي ميغي عايدة اها ميت بوري غابة هلو بتلا ها بكوز ناس ميلي ناس ناكوش التقاملي هوا لال ناس ايقو ميالي نانيقا بنت واشي حالان فتاد ايدان كوش اه ايس كتاسا ايدكو اذش سريع عالي دكا ينهب الله انو ميغ كاسا قالي مكاسا فتاد الله شير ها انا قد اما بلي هي سواما والله قار مورينا الله والله واحد رميق ناس ابان لقاضان يعني معا عبد العزيز اضونتي الله كاذي دي بيقدم